banaanka yaalla iyo kombyuutaradani waxay soo gudbinayaan hawada Soomaaliya xaaladeeda dhabta ah ayay soo gudbinayaan. Xaaladda dhabta ahna waxaa u baahan diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda dulmara iyo adduunka intiisa kale oo idil ayaa u baahan. Marka waa tallaabadii ugu horreysay ee hawada Soomaaliya dib ula soo wareegeyno. Waxyaabaha ugu horreeya ee lagu xiray ka mid ah, alxamdulilaah, maanta waa reality, sidaad arkaysiin way shaqaynaysaa. Wax information aan banaanka uga baahannahay malaha, dishkii waddanka dhexdiisa ku rakiban iyo kombyuutaradii uu ku rakibnaa ayaa adduunka intiisa kalena gaarsiinaya. Marka waa guul aan gaaray, haduu ilaahi raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta yaree noo harteyna insha allah tacaala inaan dhammaystiri doono sidii loo maamuli lahaa hawada dusheeda diyaaradaha maro. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhaweyna dhallinyaro Soomaaliyeed oo kasoo qalinjabiyey tababaradii ay dibadda ugu maqnaayeen, oo qaar ku shaqayn doono meteorologiga iyo qaar ku shaqayn doono dhinaca hagida diyaaradaha. Intaba ayagana goobjoogno, had soo aragteen, aad baan ugu faraxsannahay. Marka waa maalin weyn ayay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qalabkani waa qayb ka mid a qalabkii oo dhammaystiran maaha, waa qayb ka mid a qalabkii lagu hagi lahaa diyuuradaha oo noo saamixi lahaa inaan la soo wareegno maamulka hawadeenna. Marka qalabkani wuxuu qabanayaa xagga cimilada oo muhiim u ah duulimaadka diyuuradaha. Wuxuu saadaalin ka bixinayaa hal usbuuc oo soo socda oo aan weli la gaarin, ayuu wuxuu ka bixinayaa qiyaas dabaysha dhinaca ay kasoo dhici doonto, caadadka nooca samada saarmi doona, inta fogaan ay dhulku u jiraan, xawliga ay dabaysha ku socoto, temperature-ka siduu noqon doono, xitaa wuxuu cabirayaa mawjadaha badda iyo xawliga ay ku socdaan. Wuxuu cabirayaa dab weyn hadduu meel ka kaco, qiica hawada ayuu saameynayaa oo caad oo kale u noqonayaa, isagana wuu saadaalinayaa. Marka hawada inta molekuulo biyo ku jirta iyo hawada qallalan iyo meelaha abaaruhu ka jiraan intaba wuu saadaalinayaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsanaa qabatay wasiir adiga tiimkaaga, inta dhimanna inaad noo soo dhammaystirtaan. Se u sheegtay xildhibaan Sahra, runtii waxaa loo baahan yahay in aan u wada istaagno dalkeenna, waxaa la wixii naga maqanna aan soo ceshanno, wasiirkana aan ku caawino, kalena shaqeyno sidii loo soo dhammaystiri lahaa hawshaan ay ugu soo noqon lahayd gacanta Soomaaliyeed. Waxaa farxad aan la koobi karin ah oo taariikhi ah inay maanta noqotay dhab saadaashii hawada Soomaaliya qaybteedii koowaad inay gacanteena ku jirto shaqaynaysana, annagoo soo marnay kombyuutaradii xisaabinayay hawada intay tegaysay inta imanayso satellite-ka hadda wasiirku furaayo, waxa weeye farxada la koobi karin weeye, qiimo aan la koobi karin weeye. Waddankeenna waddaninimadiisa ayay kow ka tahay, dhallinyarada shaqo abuur u tahay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga xubnaha guddiga gaadiidka baarlamaanka oo nagala soo qayb gala munaasabadan, runtii aad ay maaragtay ay noogu tahay farxad inaad nagala soo qayb gashiin munaasabad aan lagu furayo qalabkii ugu horreeyey ee loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo cimilada. Runtii qalabkan waa qalab muhiim u ah, maxaa jira laba qaybood waaye qalabka, qaybti oo hagista diyaaradaha waa noo dhiman tahay qalabkii lagu hagaayay, laakiin kaa intaan la gaarin kanaa muhiimad gaara leh.